in lagu loolamo suuqi waaheen qalad baan u aragnaa oo ummaddii gubatay iyada bareeshar la saaro culays la saaro oo dowladdii dhaxay waddankii walaaqdo howlaha guudna aad iyo aad bay uga qaldantay dowladda hoose haddii rula doonaya wasiirka howlaha guudna wuxuu baawar ka haystaa madaxweynaha markaa dowladda hoose haddaan lahayd bay yarsa suuqa yaa war ka soo horjeedaan iyo waxba nalogu dhiibin aan anaga ka qabsaba online lahay howlaha guud baan taageersanay saan u dhan lahayn dhammaan waxaanan jecelahay dubidhiska bacadlaha waaheen in loo daayo dowladda hoose muran maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta ee somalilan iyo golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa oo ku salaysnaa dubidhiska suuqa waaheen ee dhowaan dabku qabsaday ayaa haddaba shacweynaha ku dhaqan caasimadda hargeysa waxay uga aragti celiyeen siyaabo kala duwan suuqa dadkaa gubtay ee ilaahay barakiciyey ee ilaahay dabka ku salliday waxaan leeyahay dub ha loo dhiso oo dadka ha loo naxariisto oo wixii la tarayo ha la taro oo wixii la siinayo ha la siiyo waxaanan jecelahay dubidhiska bacadlaha waaheen in loo daayo dowladda hoose ha oo dowladda dhexe faraa kala baxda madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay muuse biixi cabdi dowladdaa dhexe iyo howlaha guud naga qab horta anigu dowladda hoose cadaalad kama shaqaysaba wixii lacag haya maaragta ayay wado xeraabka bacadlayaasha maaragta salkaa maaragta tilo sabti cadaan dhexdoodii weeye $1,000 oo lacag ayuu ku bixiyey ayaa dowladda hoose siiyey wataa la dejiyey annagu haddaan lahay dee dan yar si xarashayaasha wadadaasaan wax ku iibi jiray dadku waa lagu wada garanayaa waa naloo diiday inaanu bixiyey dhulka dhigano iyo iyo kariinlayaashiiba adiga arkaya way bannaantii gaadhima marayo haddana waa loo diiday dayraha dowladda hoose halkaasu soo istaagaa maalin walba yaa markaa dowladda hoose haddaanu lahay dan yarsa suuqa yaa war ka soo horjeedaan iyo waxba naloogu dhiibin aan anaga ka qabsaba online lahay howlaha guud baan taageersanay saan u dhan lahay dhammaan waxaan leenahay isku duubnidiina iyo isku tuurtuurlaantiina iyo idinkoo isku duuban bay annaka wax nooga dan yihiin faa'iidadu waxay noogu jirtaa idinkoo aan isqabsanin oo aan maxay tahay mid noogu wada shaqaysaan oo maxay tahay aan wada maxay tahay nawada taakulaysaan ayaanu annagu ku faraxsannahay idinkoo isqabsada waa annaga waxay tahay waa xanuun baanu dareemaynaa waxaanu dareemaynaa maxay tahay inaanu nahay maxay tahay qarankii iyagoo ishaysta waanu ka xunahay aad iyo aad baan uga xumaanaynaa marka waxaanu leenahay isku duubnida inay dani noogu jirtaa isku duubnaada ilaahayna haydin maxay tahay idin garabka waxaan u aragnaa shacabka walaal qaar in lagu loolamo suuqi waaheen qalad baan u aragnaa oo ummaddii gubatay iyada bareeshar la saaro culays la saaro oo dowladdii dhaxay waddankii walaaqdo howlaha guudna aad iyo aad bay uga qaldantay dowladda hoose ummaddiiba walaaqaya dadkii bay dhibayaan dadkani wax dhiba uma baahna way gubteen dibudejin baa loo sameeyey iminka dadkii dibudejintii u sameeyey waa suuqa waaheen ayaa la dhibayaa oo kolba maalin ba ciidan aar iyo aaraaryuu la dul keenaya marka madaxweynuhu kaa ummadda wax ka qabto horta run marka loo hadlo xaq loo hadlo maayirkuu dhisilaa laakiin qorshaynta howlaha guud iyo guryeyntaa ku leh dadkaa bannaanka fadhiyana inaa laga kiciyaa fiican marna inay isqabsadaan odaygan kaalinta la intaa jamaca laysku tuurtuura maaha dadka waa inaa wax loo qabtaa howlaha guud iyo guryeyntana waxaan leyahay nin dheeregsan nin gaajoona war uma hayo hore uga kacow dhis shacaan horta waxaanu aaminsannahay inaan horta maayirka loo dhiibo maayirkuna qaybiyo waayo maayirku waxa ka filanna mataqaanaaye cabdikariin cabdimood saan uga baranay dee inuu kulliba cadaalad u filan yahay rajeynayna waxaan si sharaf leh horta xushmadi ku dhahanta uga codsanayaa madaxweynaha waddanka muuse biixi cabdi taasoo xaq u yeeshay haddaba suuqa waaheen in dhisto maayirka caasimadda hargeysa oo hawshan xaq u lahaa marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu u daayo howlaha suuqa waaheen ee la dhisayo inuu u daayo maayirka cabdikariin axmed muuga ayaana ka codsanaynaa walaahi wax xaq uleh dowladda oo sidee in loo dhibo shacabku ciddii doonaya inay maayirka cidda xaq uleh inay dhisto ee loog mido shacabkuna ay doonayaan ee dantooda ku jirtaa musuqmaasuqsugay malahayn waxaan aaminsanay inuu yahay maayir axmed muuga xamse cawke sahan tv hargeysa